dimuqraadiya ku dhisan oo nidaam federaala ku dhisan oo xillah. Wax badan baa laga soo maray, dowrarkii lasoo dhaafo dhanba qeyb ayay ku lahayd. Qeybta ugu muhiimsan oo muddada 20 sano socotay oo runtii mar walba aan waxba dhaamin nidaamka kumeel gaarka, maxaa yeelay inta Soomaaliya ay yeelanayso dastuur la wada ogol yahay oo cod shacaba loo qaaday, inta ka horeysa waxa lagu dhaqmaayo waa wax kumeel gaar aan waxba ka dhicin. Sida qawaaniinta dowliga ku cadna weli jabtarka 76 ayay Soomaaliya ku dhex jirtaa. Inta ergey gaar ah oo qaramada midoobe u qaabilsan Soomaaliya joogo, inkasta oo dowlad ka duwantii transitionka ee 2012 laga baxay ee hadda aan haysano, laakiin haddana weli way xadidan tahay. Sababaha ugu weyn ay xadidan tahayna waxa weeye waa in la helaa dastuur dhammaystiran oo la isku waafaqsan yahay oo afti dadweyne loo qaado. Saad ogtihiin, bishii 4-aad 2016 markii ugu dambeysay waxay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Puntland ku heshiiyeen in nidaamka lagu halqabsado oo ahaa xaq ma ahane xal buu ahaa ee 4.5-ka in halkaa lagu gabagabay. Maxaa yeelay adduunka meel uu ka jiro nidaam noocaas oo dimuqraadi ah ma jirto. Adduunka dowladaha jira waa la yaqaana, waa dimuqraadiya oo qofii cod ah oo nidaam xisaab badan ah, iyo dowlado monarki ah oo maaragtay boqortooyooyin iyo dad ay maaragtay madax ka yihiin oo kooban, wax ka dhexeeya oo kaleeta ma jirto. Laakiin dowladuhu markay burburaan waxay yeeshaan waxyaabo tafaahumaad ilaa marxaladda dib heshiisiinta dhabta la gaarayo lagu socdo, oo ah dowlad wadaag ah sida hadda aad aada uga maqashaan wadamada haddana lamid a waxaa ka mid a Liibiya, oo habka dowladda loo maamulo iyo dowladdu maaragtay majlis baa maamula, consul baa maamula, iyo dad isu tegay iyo meelahaas oo kaleeta ayay hababkaas mareen. Dalal badan oo noocaas soo maray baa jira oo sida Soomaaliya oo kaleeta. Dabcan Soomaaliya hadda waxay ay taagan tahay nidaamkeeda dowliga wuxuu ku dhisaya nidaam la yihahdo 4.5. Bishii 4-aad 2016 waxaa go-aan lagu gaaray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Puntland oo markaas aada ugu ololeynaysay inay dibdamo soo noqon. Waxaa goobjoog ka ahaa ururada caalamiga oo dhan, oo ugu horeysa ergeygii gaarka ahaa ee markaas joogay Michael Keating, waxaa joogay EUD, waxaa joogay EGAD, waxaa joogay African Union, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee EGAD madaxda markaa u ahaa ee Ethiopia. Intaba waxa ay sameeyeen arrintaas garantoor. Dabcan nidaamka dowliga marka la ilaalinayo, dowlad kasta dowladda ay beddesho mucaahadaadkii iyo heshiisyadii ay gashay inay fulisaa laga rabo, iyo umaba baahnayn taas, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd mandate-ka dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalatay laga sugaayo inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federa laga guuro maaragtay 4.5-ka. Nasiib darro xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guuldaraysatay inay arrintaas wax qabato. Inay ku guuldaraysato waxaa ka daran waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigaayo oo hay-ado sharci ah la marinaayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo 2 iyo 3 baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii 3-aad ilaa iyo 17-kii bishii 3-aad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go-aanaad cadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan, oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib laysaga soo noqdo. Ma suurogal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambeys ah, maxaa yeelay iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afkarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambeysta. Inta baarlamaan noocaas uu jirin, horena uusan usu jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afkarad siyaasadeed oo dhammaan dadka
soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen. Hadba marxaladda la maraayo, puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka soomaaliyeed maslaxaddeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeya, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin, khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka. Waxaan aada ugula talinayaa arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin wax aan hadhow dhibaato u keena. Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda khamiistii u dambeeyey, go-aanadii hadal jeedintu kasoo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, waqtigeeda ugu dhici lahayd. Doorasho laga tashaday oo saamilayda siyaasadeed ee soomaalidu ay ka tashadeen ay u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mugleh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay. Laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno iyo statementi saxa oo shaqadiisii la qabanayo. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodda, inaan dib u dhac uusan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra-iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda waqtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go-aan uma qaadi karaan. Arrintaas si cad baan u sheegaynaa in lagu katsoobana ma rabno. Go-aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona. Waxaan rabaa halka oo runtii hadalka aan afkiisa hore inaan ku sheega ahayd inaan u tacsiyeeyo dadkii lagu dilay tuulada Gololey ee u dhow magaalada Balcad, oo runtii dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo dadka caafimaad ka shaqeeya u badnaa dad 8 ah. Sida aan warbixinta ku helay, 7 kamid a waxay ahay ka shaqeynayeen xarun caafimaad oo halkaa ku taalla. Runtii dadkaas iyo qoysaskii eheladii ay ka dhinteen waan u tacsiyeynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu jannadii u geeyo. Waxaan kaloo insha allah dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ka agdhow iyadana aan ku biirinayaa dadaalka ay wadaan oo ah inay baaritaan dhab ah halkaas ay ka wadaan in lasoo gabagabeeyo dhagar qabayaasha falkaas geystay oo tuhun uu ku jiro sida ay yihiin in la caddeeyo. Runtii cadow weeye noocu rabo ha ahaado, laakiin wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo. Tuhunku marmar dad badan oo waxgarad oo siyaasiyiin oo hadlaya ayaan arkay oo shaki badan uu ku jiro. Shakigu mararka qaarkood haddii aanan jawaab laga bixin wuxuu abuuraa wax aan wanaagsanayn ayuu abuuraa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda dowladda markay waxyaabahaas kula dhacaan inay bulshada la hadlaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa bulshada inay la hadlaan, inay dejiyaan, inaysan u muuqan deegaankaas iyo dadkii deganaa arrin shaki uu ka galo, inaysan u muuqan. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa, dabcan gacanta lagu haya, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in la hadlo oo la dejiyo. Guud ahaan dadka reer Puntland waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa isku duubni, waxaan u rajaynayaa inay gacan weyn siiyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo ururada hadda u heelan in ay nidaamka dimuqraadiyadda ay horumariyaan. Dabcan xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo dowlad ahaan waa naga go-an tahay nidaamka dimuqraadiga inaan hore u marino. Sidoo kaleeto bulshada reer Puntland dabcan ururka ka habaan anagu nahay, ka habaan ugu yeerina. Dabcan ururada kaleetana iyagaa laga rabaa inay soo bandhigaan aragtiyahooda siyaasadeed. Waxaan rabaa in ay abuurto jawi tartan caafimaad qaba
oo ilaalinaya aasaasiyaadka iyo waxyaabaha thawaabidka u ah bulshada reer Puntland iyo dowladda Puntland, ilaalinaya xeerarka dastuurka iyo kuwa doorashooyinka labadaba. Waxaan rajaynaynaa khaladaad waa ka soo baxayaan, maxaa yeelay waa nidaam siyaasi oo nagu cusub, xamaasadiisa la imaan doona, jiil cusub oo muddo aan arag nidaam doorasho ay maaragtay xooggiisa yihiin. Marka iyadana waxaan rajaynayaa in aad doorasho shariif ah oo xadaari ah oo maaragtay ay ka muuqato bisayl in halkaa ay ka dhaco. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan halka hambali uga diro shaqaalaha caafimaadka oo runtii muujiyey karti dheeraad ah. Waxaa ka furan 13 goobood ee Puntland oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus oo dhammaan agabyadii loogu talagalay yaallaan. Ugu muhiimsan yihiin hawlwadeenadii halkaa ka shaqeyn lahaa. Runtii habeen iyo maalin bay u soo jeedaan, waxaan aan u rajaynaynaa inay horumarkaas qayb qaadaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhallinyarada oo runtii ah fursadoodii maanta ayay jaanisaystaan, gabdho iyo wiilalba, inay ka qayb qaataan nidaamka dimuqraadiga ah, isbeddelka siyaasadeed, cidda u warramaysa inay noqdaan cid haysata sifo sharci ah oo ururo siyaasi ah oo diiwaan galsan oo u leh inay bulshada la hadasho. Dad meelay joogaan ayna garanayn, iyo magacyo aysan garanayn, iyo dad waxay yihiin aan la garanayn reer Puntland ahayn, intay Puntland iska dhigaan maanta dhanqaylinayo ka qaylinaya Facebook-yada inaysan hodin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay noqdaan dad xaqiiqo ku salaysan. Waxaan rabnaa meelaha aan ka jilicsannahay oo qabyaaladdu u horeyso cidii la dagaalami lahayd waa dhallinyarada. Haddii dhallinyaradu ay ku guulaysan weydo inay qabyaaladda la dagaalamaan, inay beenta la dagaalamaan, waxaa dhici karta cawaaqib xumo inay iyaga iyo bulshada Puntland ay ku dhacdo. Marka badbaadada Puntland waxay ku xiran tahay dhallinyarada Puntland. Dowladdooda waxay diyaar u tahay inay gacan ku siiso dadaalkaas ay wadaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeedba inay gacantoodii awooddooda isugu geeyaan Soomaali xasilan oo deggan oo horumar leh oo dimuqraadiyad leh oo sharci u ka shaqeynaya. Waa mahadsantiin.